wadayaal maanta casuumaddan aad arkaysaan caadi maaha muuqaalka laagsar oo saaxiibadaada gaarsii waa catooshare oo lagu casuumi daarasalaam nasra abtidoon cunada aad arkaysaan macaan waaye lagu sooya soo gur soo gur kalaaxo bariiska saarawa cunno cusab baa macaan la fasisi hilibkan caadi maaha yaay gaduudo kan dhadhami arag horta suu umacya dhadhami haddaa cuntid maalin walba inaad soo raadisaa ka cabsana daawadayaal maanta waxay ka shidataa cunto dhadhamin waa wasiirka dhadhaminta iyo sidoo kaleente xoogaayaa joogtada ee cunto dhadhaminta maanta cuno cusub waa dhadhaminaynaa daarusalaam aan joognaa meel shida waaye waxay bilaabatay qaybtii xaafadaha bilaabatayaogeeda maqaayadaha kasoo gudbay hadda xaafadaha waaye dhadhamintii jekin inuu xaafadaha bilaabo waaye shaaftidii ugu horeysay xaafadaha waaye anaa kutota catoosho caadi maaha waxaan dhamaan waxaa samaysay baasha iyo soo qabo lugdoora moota caadi maaha wallaahi bila waa suu xira waayaabana aye weligee bacdan casuumaddan waa maslaxa maha maan maslaxa maqan laakiin adaa u cunays moo anaa u cunaa bedelkeeda buna haddii laba bedelkiisaa joog maanta waxaan casuumtay walaasheena maslaxa abtidoon sho ani waxaa ka bilaabaa waxaan jeclahay baastada aye baastadaa bilaabaa meeshaan tiibo waxaa waa yurubiyan waa mfahanta baastada wuxuu waa gurahe ma aha wax oo iisheeg oo uusoo shiwaa lagu soo dhigaa maa xaafadaha mago nasro hilibka haduu u yaraa hilib kale adaa kaaraaye soo gur soo gur kalaaxo bariiska saarawa cunno cusab baa macaan la fasisi hilibkan caadi maaha yaay gaduudo kan dhadhami arag horta suu umacya catoosh tayda ma arki karo ani dooradaasa iga badan catoosho dhadhami hor ya haddaa cuntid maalin walba inaad soo raadisaa ka cabsana macaan macaan yaa keli cuntadan nasro abti doonaa karata cunto wanaagsa dhadhankeeda habeesahan loo keli maashaallah waxaa dhaha cunadaa aan kariyey mudane wasiir waa inaad dhadhamis jukulaad cashiira waa xarunta ugu weyn ee lagaaga furay jukulaatada magaalada muqdisho waxaad ka helaysaa jukulaatada noocyadeeda kala dugan caddaan iyo kafey haddii calamaanatiin xaruntu waa lagugu soo dhabaynayaa laba nuuc ayay u kala baxdaa mid kuleel oo khandaca iyo sidoo kale mid qabow ah khudaar ayay wadataa labada kalar ayaad isku darsan kartaa waa xarunta keliya ee aad ka helayso macmacaankii jukulaatada nuucii u dambeeyey sidoo kale waxay leedahay qayb kore oo loogu talagal lamaanayaasha xarunta waxa ay ku taalaa siidka gaar ahaan waxa ay u dhexaysaa hotel wehliya iyo dayax haddaba wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda sidaan baastadaa kasii daran macaanka leh waxaan ka cabsanaa caawa ilaa biri inaa quraac cuni waa maashaallahhabka loo kari caadi maaha gabadha karaysa turkiga ka imaada wax ka soo baratay gabadh jaamica karaysa maaha dadka in meelaha wax ka kariyo walaaqay maaha raashinka caafimaad ahaan loo fiiriya daduudoo qalaa ku siinaa marka ladhaha wuxuu u malaynaa hal haaf inaa loo kaada inaa ilaahay uu caafi suugadan waa suugo turki gaduudo caada maaha baasadan
intaana ku darsa baasada aanu kala weligeed ma cuni caadi maaha qarahan waa arkaysaa aad u macyahay wuu qabow yahay caadi maaha maanta daarusalaam aa nooshada anaga gaguugo makhaayadii waa ku daalnay hadda waxay maraysaa dadkii wax soo bartay inaa ka hooya wallaahi markaa imaa way ii ducays cunadan caadi ma waa bururna qof kasta oo kuga atoosh warqadii sii warqada oo maartay oo ansixintay ah cuntada waa lagu hubinaa waxaa la diidaa raashin inta atoosha oo inta sameynayo wuxuu diidaa in oo raashin oo kan ka war jibsi caadi ahayn jibsi waa jibsi maanta walaa jiri doona wiiska leh hayeero waa kana wax ka maqab male noocyaha ugu dambeeyeyaguo ana waxaa inaan booboowaaraba dad badanaa i daawanoy ani waa ka shiixooya maadaama wasiirka aan ah cunadaana aan ansixiy waxaa jeclaa laha kaamerada horteeda waxba ku boobooyi kara iyadoo daysan inaa kala kacsada ayaara asxaabta waxaa leh asxaabay waa ibojeesa weli wax ma cunin waxa idinkaga cuno intaan dhadhamise ahayd waa ilugoyse ilaahay ka cabsada ii soo daceeya kaamirman waa gaduudo maanta asxaabay waa isheey waaye inta badan anigi kaamirada hay jiray castoosh markii cidlo oo naqday alaabtan dheeftan aan kaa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 a
marka hubinti aa ku jirna waa mahadsantihiin waa soo saaxiibkiina gaduud iyo aana nasro cimaamada garabta mu ku haybso kari cimaamada waa kuu tuure nada caadi maan marka iga qalay waa dhar jira dhammaan macaamiishii dr amiin samaka daktarka caruurta waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo samakaal hospital oo ku taala dalcadda taleex kasoo horjeedka idaacadda danan xarunta beeko wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 07-69-99 fiira gaara qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka caruurta waa uu shaqaynayaa weli dhaktarka